اسماعيل ابراهيم احمد بل وحن نوغا ورانتا تاريخ دادي غار اهان سويالكاغي شقو iyo waxbarasho horta waxaan ku soo koray magaalada Hargeysa oo aan iskoolada ka galay waxaan dugsiga hoose ka galay school oran jiray European school oo Hargeysa ku yaala dugsiga dhaxana badna waxaan ku qaatay Hargeysa badna school boarding school haa oo ku yaalay Cadaadley intii aan yaraayeen Hargeysa ku korayay fasax kasta waxaan tagi jiray miyiga oo runtii ahaa miyigu isaguna ahaa school aan ka bartay wax badan oo nolosheyda anfacay marka miyiga tagana iskamaan dhigi jirin in magaalo ka yimid oo dalxiis meesha u tagay hawlaha miyiga yaala qaybteeda ka qaadan jiray dugsigii dhex markan ka baxayna waxaan galay dugsi sare oo afkoodu ku yaalay oo beeraha ahaa oo 3 sano oo kaliya ahaa oo waxaan doonayay inaan hore shaqo u bilaabo maan galin jaamacadii Bariga Xamar ku yaalay shaqadii ugu horeysayna waxaan ka bilaabay mashruuc xaruntiisa oo ahayd Hargeysa oo loo oran jiray mashruuca horumarinta beeraha shaqadii ugu horeeyay qabteena waxay ahayd waxaan noqday surveyor oo waxaan ka shaqeyn jiray moosas iyo biixirina loo sameyn jiray beeraleyda Kabira iyo Burma waa hagaag bal waxaad nooga warantaa dhoofkaagii iyo caqabadihii aad kala kulantay markii aan muddo ka shaqeynayay mashruucaasi ayaa niman Ingiriis ah oo wada shaqeyn jiray iga caawiyeen inaan helo scholarship aan jaamacad ku galo dalka Ingiriiska markii aan fiisadii soo qaatay ee aan u diyaar garoobayay inaan dhoofo ayaa dagaalkii Hargeysa ugu dhacay oo burburkii Hargeysa ka dhacay goob jooban ka ahaa markaan muddo ku jirnay Hargeysana waxaan aniga iyo qolokaran wada shaqeynaynay baa tagnay magaalada Burma markaan Burma gaarnayna aniga iyo ninka ruux xisaabiyan oo ahaa ayaa markiiba looga yeeray nabad sugidii Burma ku taalay sina loogu daro dadkii marka reer ahaan lagu qabanayay waxa markaa nasiib wanaag warqad damaanada noo soo helay nin Cabdi Xashiil oran jiray oo gobolka Itoobiya deegaanka Itoobiya ka soo jeeday oo garanayay nimankii saraakiish ahaa ee ciidanka haystay marka sidaasaanu muddo Cabdi Xashiil iyo xaaskiisa wada shaqayn jiray Khartoum la yiraahdo Burma ee ku nool aanu muddo ula joognay markan wuxuu ugu joognay ayaa ninkii xisaabiya ahaa maalin helay reer safara oo Itoobiya tagayay markuu baxay baana la igu yiri kor hadii deenkii aad ku wad qoreydeen warqada damaanada oo baxay waa inaad adna magaalada si degdeg ah uga baxdaa dabadeedna nimana asxaab ahayn oo mashruuc halka wada shaqeyn jiray ayaa ii soo helay nin la yiraahdo Geesh oo reer Burma aha oo lahaa isku rogo milixda gurta oo Djibouti tagi jirtay tiiba markaa aroor markii la yidhaahmay aanu aan raacay waxaan iska dhigay Krishba iyo xagga dambe fuulay passportkiina Geesh baa meel ugu qariyay sidaasaanu markaa ku tagnay markii hore Saylac dabadeedna Djibouti marka muddadii markii dagaalku dhacay iyo waqtigan inta dhexda ku sii jiray muddo ka soo wareegtay marka Djibouti tagay waxaan ogaaday shoo dadkii markay istirsadeen aniga wax lagu tiriyo dadkii aan dagaalka soo bixin ariga lafteedu waxa uu gaaday reerkaygi wixii dagaal ka baxay iyo wixii dhacay markan xogay muddo Djibouti joogayna waxaan de passportki bay badbaaday oo fiisada lahaa oo sidaas markaa ingiriiski ku galay markii aan ingiriiska tagay markii waxaan ogaaday in scholarship ka laga kasal gareeyay de markaasan qolada World Bank lacagta bixinaysay iyo nimankii wada shaqeyn jiray la xiriiray dacwad qortay ana ku dooday oo la wardeeyay scholarshipka wasta kumaan helna waxa shaqaysta buu ahaa iska xaasid nimana runtii waa laga kasal gareynaya de lacagtu iska diyaar bay ahayd adigu markan muddo wixii daba socday waxaa lagula tiriyay inaan u tago safiirkii dowladda Soomaaliya markaa u fadhiyay London ninkaas runtii laygu yiri waxbarashada uu qiimeeyaa oo la saxaarood ka soo jeeda oo ahaa dadkii waxbarashada Ingiriiska soo gaaray ayaan maalin u tagay sababta dadku ugu qaarkood ugu yiraahdeen haa u tagin waxay ahayd waxaan ka qayb qaatay banaabaxyadii lagu horsameyn jiray safaaradda
marka waxa caadiyan safaradu ay sameen jirtay dadka meesha ku banaan baxa sawir laga qaadi jiray video balaga duubi jiray marka bariga waxa loo oran jiray safaradaha Soomaalidu dadka wixii ay mucaaradka la xiriirinayaan intoo sanduuq lagu riday waxba laga dejin jiray sidee ugu jiraan war maxaad ka doonaysaa safarada adigoo ka soo baxay dagaalkii iyo adigu waan safirka waan u tagay oo ku dhiriday niman baan u sheegay ku hadii aan hor uga soo bixi waayo boliska u sheega marka ninkii u tagay safirka ahaa uga waramay scholarshipkan inuu ahaa mid aan soo shaqaystay wuxuu ii sheegay inuu iga caawinayo in bahalkii dib laygu soo fasaxo markaasuu igu yiri waxaad yeeshaa waxbarashada galo markaad dhammaysto waxbarashada haddaad doonayso ee sanabta ku biir isagu ilaa markaa wuxuu haystay inaan sanabta ka tirsanaa laakiinse kamaa tirsanaya ee dee sawirkayga ku arkay banaanbixii aan ka qayb qaatay horta sidaasaan markaa jaamacaddii ku galay oo lacagtii laygu soo diray waxaa ninkii maarayaha noo ahaa iyo nin hindi oo xisaabiya ayaa lacagtii bariga xaday intii loo soo diray laakiinse waxay igu filaatay inaan fiiris kaga bixiyo iyo wuxuu uga yaro aan reerkii wixii xeryo qaxootiga joogay aan u diray si aan markaa u helo lacag aan ku noolaado waxaan bilaabay inaan qabto shaqooyin iska tabrariyo anigoo waxbarashadii fulltimekaha ku jira shaqooyinka runtii aan iska murugmaalkaha aan kasoo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa inaan guro midhaha bahalkan la yidhaahdo strawberiga iyo tomaadhodo kale ah maalintii ugu horreysay shaqadaa qabto waxay noqotay shaqadii igu adkayd ee malaha soo qabto waayo maalintii oo dhan iyadoo roob da-ayo ayaad marna gurguranaysaa mar aad foorareysaa markaas waxaa lacag la nagu siin jiray inta tiray aanu maalintii buuxino maalintaa markii aan kusoo noqday meeshii aan deganaa ayaan sariirtaydii fariistay anigoo aan iska saarin kabihii dhoobada lahaa wax jirkaygu dhammaynaad strawberry urayo ayaan anoo kabihii iska saarin gamaay beryaha aan howlaha ka shaqayn jiray ayaan markii ugu horreeyay bilaabay inaan xawaalad ingiriiska ka sameeyo marka xawaalad waxay lacag u diri jirtay magaalada dirdhiba oo ahayd meesha quleed ee ugu dhowaa dadkii xeryaha qaxootiga ku jiray inay lacag ka soo qaataan marka waxaa wakiil ii ahaa niman ganacsi ku haystay dirdhabe ana london baan kasoo diri jiray lacagaha muddo kadibna markii lasoo noqday ayay nimankii bilaabeen ganacsi kale oo xawaaladii markaa saasaanu beriga ku joojinay 19 iyagu ay moodayeen in waddanka dadku ay dib ugu soo noqonayaan oo aan lacagba lasoo diri doonin markii aan ingiriiska tegay waxbarashada aan bilaabay waxay ahayd postgraduate diploma oo maan samaynin first degree ama digriga koowaad maan samaynin laakiinse shuruuddu waxay ahayd haddii aan diblomada marks fiican ama darajo fiican keeno waxaa la ogolaanayaa masters toos u galo marka runtiina si wanaag 2 sano gudahood ayaan masters ku qaatay sanadkii 3aadna waxaan bilaabay PhD marka waxaan berigii PhD marka waxaan bilaabay markii dagaal dhulka lagu soo noqday marka waxaan goostay inaan PhD-da ku sameeyo Somaliland oo aan daraasad ku sameeyo bal dadku sidii uga soo kabteen burburkii marka waxaan Hargeysa ku soo noqday anigoo daraasada PhD-da sawada 1999-kii oo weli Hargeysa duusanayd ammaankeeda runtii aan u fiicnayn markaa daraasadii dhameeyay ayaan haddana dib ugu noqday Ingiriiskii fursadii labaad ee aan Hargeysa ugu soo noqdayna waxay ahayd 1999-kii hadii jir waxaan jeclaan jiray inaan Hargeysa ku noolaado oo meel kastoon tegay runtii Hargeysa ka jeclaa marka beriga waxaan ku biiray daraasaday waday jaamacad Ingiriiska ku taala oo geeska Afrika ka shaqeynaysay berigaas markaan nooga soo baxday qiyaas ah in Somaliland oo kaliya loo soo diri jiray lacag $500 million waayo hay-adaha UN-ta oo iyagu ku doodi jiray inay dadkeena masruufaan beriga waxay warbixinada ku qoran jireen in lacag aan ka badnayn $10 million sanadkii loo soo diray Somaliland marka laga soo lacagaha $500 million ee Somaliland loo soo diri jiray waxaa inta badan dadku ama gacanta ku soo qaadan jireen ama waxyaala kale ku soo iibsan jireen xawaaladaha waxaa ka badnayn $100 million baa uun soo mari jiray berigaasi wa hagaag bal waxaad nooga warantaa hay-adaha iyo khibradda aad kala kulantay hay-adaha
dowladda Soomaalida ka shaqeeya had iyo jeer marka dhibaato timaado iyagu fursad bay u arkaan ay lacag ku helaan. Marka berigii markii la xiray Albarakaat ayay mar qura shirkadoodii bedeleen ahayd annaga Soomaalida masruufna oo ay lahaayeen lacaga xawaaladaha waa la buunbuuniyo wax weyn maaha. Markaas ay waxay markiiba soo saareen warbixina ay ku doodayaan ay leeyihiin $1 billion lacaga gaaray xawaaladaha soo marayay. Waana been bay ahayd oo waayo xataa anaga daraasadeedii wax ka soo baxday marka dhulka Soomaalida dhan la isku daro xawaaladu waxay dirayeen 100 ama 200 million kamay badnayn. Marka iyaga de maanta dantoodii waa gashay inay buunbuuniyaan oo xataa ka badiyaan tii aanu sheegaynay inay lacagii la soo dirayay. Markaas waxay ku doodeen haddii aan lacag loogu dhiibin in xawaalada inta kalena la xirayo macluul dhici doonto. Sidii waa marka hay-adda UNDP ay ku bilowday mashruuc kusa ay lahaayeen xawaalada uu ka caawinaya sidii ay shuruucda baryaha la soo rogaayo u dabaq lahaayeen. Marka bacdama aanana muddo xawaalada daraasa kusoo sameeyey xawaaladaha xawaalad hore aan sameeyey odayaasha xawaaladahana inta badan xiriir wanaagsan aanu lahayn iyaga dalbaday inaan consultancy maro sameeyo. Sidaasaan markii dambe shaqaalihii UN-ta uga mid noqday. Marka mashruuca xaruntiisu Nairobi ahayd, Ingiriiska ka tegay ilaa Nairobi baan tegay. Markii aan shaqada bilaabay waxaan arkay musuqmaasuq baahsan oo runtii si bareera loogu boobayo lacagtii mashruucaasi loogu deeqay. Marka runtii mar waxaan goostay inaan London iska noqdo, waxaan ku dhimay meeshan iskaga tag. Haddana markaan sii rogrogay waxay ila noqotay inaan bal isku dayo in qoladii New York joogtay aan gaarsiiyo. Marka markii ugu horreysay maalin axada ayaan meel internet cafe oo Nairobi ku taala tagay. Anigoo iska dhigay qof kale ayaan markaa waxyaalihii aan arkay berigaasi muujinayay musuqmaasuqa baahsan aan u diray New York. Dabadeedna dhowr cisho ka bacdiiba laba nin oo ka socday qeybta waxbaarista ayaa degdeg loo soo diray oo runtii dee way arkeen waxaan u diray wax dee warwar ku dhaliyay buu noqday. Laakiin nimanka waxaa loo soo diray may ahan inay baaraan musuqa ee inay mashruuca ka caawiyaan in wixii la dambabaso oo wixii dokument si caddeyn iyo musuqa la gubo. Saas ay u yimaadeen Nairobi. Dabadeed markaa aniga igamay shakisanayn in Ingiriiska yimid oo lacagta yaree fiican u qaadanayo mabsuud ku abay moodayeen. Dabadeed emailkii aan diray laftiisii bay ila sheergareeyeen oo ay yidhaahdeen bal naga caawi sidii qofkan loo heli lahaa. Raasan kuna aniga laga yaaba inaan gartay bal isoo dira. Aniguna waan bedelisaa waxaan qoro oo waxaan iska dhigay qof kale oo aan Nairobi joogin sidaan waxu dhigay. Waxaa kaloo markaa igu yidhaahdeen bal waxa la wixii macluumaad ee documents ee mashruuc leeyahayna soo qaad nimankan baa eegayay. Waxaan ay u doonayeen markaa in waxa gubaan. Meeshan xafiiska Nairobi UNDP-da wii giba marba dabla gelin jiray waxa documentska. Oo dabadeed markaasaan damcay inaan fursada ka faa'iidaysto oo waxaan u tegay qaybtii IT-ga ee UNDP oo ku wari documents bay auditors ku yidhaahdeen. Baad markaa bal waxaad siisaan access ama qaab aan u helo documentska meesha ku jira ee computerada systemka. Markaa network bay lahaayeen. Dabadeed qolada qalad bay sameeyeen oo aanu isma lahayn bay ilaa xadkaas waxaa lagu fasaxayaa. Waxay siiyeen admin rights ama wax ii suura geliyay documentsko kariy maahay inaan xataa emailada isku dirayeen oo dhan ee mashruuca ku saabsanaa aan helo. Tii markaan helay ayaa dabadeedna wixii ay emailada isku dirayeen oo kumanaan noqonaysa ilaa maalintii mashruuca la bilaabay ilaa waqtigan waan ku biirido. Oo qaarkood runtii si bareer looga hadlayay sida mashruuca loo xadayo. Aan fursad u helay wixii baan markaa soo qaatay oon muddo ka shaqaynayay. Adigu muddo 8 bilood ah ayaan galabtii markan Flatiron ku jiray tago aan qorayay dossier waxa ay caddeymihii ku jiraan emailadaha.
marka ruux doonaya reerkayguna ay u soo biiro oo Nairobi imaado, laakiin marka waxaan arkay waxaan isku leeyahay meesha mana sii joogi karmay sidee lana been u daayo. Ana beriga waxaan galay meel u dhoweyd meel la yiraahdo Sarit Center oo Nairobi ku taalla oo lahayd ammaankeeda fiicnaa. Waa in Nairobi haddaad waxaa gasho waa in haddaad isu ilaalisaa dabadeed. Beryahaasa markaa mar anigana lai bedelay Dubai oo la yiri qorada xabaaradda halkaas ay xarunku leeyihiin u dhawow, ayaan maalintii aan ka dhoofiyay Nairobi saacad ka hor intaan airport ka tagin baan markaa dhoosiyarkiisa waan soo daabacay iyo isagu emailaba u gudbiyay anoo raaciya sidii procedureku ahaa. Markaa waxaan state board ka soo shaqeynayo dee cadeymihii u dhan yihiin waxaa emailada aan helay ayaan leeyahay waa kuwan wixii dadkii waxday sidan bareerka wuxu gurtay. Dabadna markaan gacan tagay Dubai, Dubai waxay iga daba yimid mar dambe marka wixii ay kala soo tashadeen New York iyo qoloyinkii kale ee auditorska ahaa New York ba. Nin madaxnu ahaan jiray markaa ninkii wuu ila soo fadhiistay maalin. Markaan Dubai tagay dee kama baqanayo si wanaagsan ma wada hadlayn. Markaa ninkii inter hotel fadhiisanay ayuu ii sheekayuu igu yiri waan wixii aad soo dirtay waan arkay waan akhriyay. Wuxuu yidhi nin CV wanaagsan leh oo mustaqbal leba tahay meeshan waxaa la yidhahdaa UN-ta qaabkan aad moodayso uma shaqayno, waxaan la noqo oo iska baxa. Haddii aad sidaa yeeri weydana mashruucna waa la xirayaa, aadna shaqadaada waad ku waayeysaa, weliba heli mayso reference aad dib meel kale uga shaqayso, xawaalad dambe dib uga shaqayn mayso bu yihi haddaad waxaa sii wado. Anna waxaan ku yihi haddaad baari weydaan ood waxaa cid weliba ka madax bannaan nimankii berigii yimid aad u diri weydaan sida dawgu yahay, waxaan u gudbin doonaa administratorka UNDP haddii isagu waxba ka qaban waayana waxaa ii fasaxa oo procedurekeenu sheegay inaan media la sheer karayo. Sida maan ku kala tagnay ninkii markaa mashruuci markiiba waa la xidhay, magara lacagtiina waa la qaybsaday uun badna waxaa loo soo diray urur yaro xawaaradu marka ay sameeyeen oo odayaasha xawaaradaha iska aaminsiinayeen. Anna sidaasaan marka waa berigii financial crisis ku jiray oo markaa weligay waa markii ugu horreysay aan camal aan igu dhacdo ku shaqo beelayo oo shaqadeeda isaa ku joogsatay. Waa hagaag bal waxaad iga warantaa fikirka well remit goormuu kugu dhashay? Markii shaqadaydii la joojiyey ayaan dabadeedna ku noqday London. Markaasaan dosiyerkii ama reportkii hore aan diray ku daray in aniga shaqadaydii aan ku waayay wixii horeen qoray dabadeed, oo welibana intaasu nimanka kuma joogin xataa meelihii kale islahaaya uun ka shaqayn karaya. Warqada loo qoray waxay sameeyeen xataa xawaaradaha ayaa shir loogu qabtay Nairobi oo lagu yiri ninkaas waa nin dhibaato wada ee telefoonada xataa ka qaadina. Sidii baan markaa warbixintii oon sii faahfaahiyay wixii kale intii aan joogay dabadeed dhacay, iyo weliba xataa lacagihii markaa wixii ka harsanaa wixii lagu qabtay iyo sidii intii kalena loo sii musuqay aan kusii daray baan markaa u diray ninkii markaa madaxda ka ahaa UNDP ee New York fadhiya procedurekeega saa sheegayay. Qoladii bahalkii halkii waxba kamay soo qaadin, dabadeedna anigoo raacaya procedurekii UNDP-ga ee ahaa haddii ninka administratorku waxba ka qaban waayo waxaan fasax u haystay inaan media la sheergarayo. Markaasaan media la sheergarayay oo aan Reuters iyo waxaa dosiyerkii u diray. Dabadeed markii mediyihii qoreen weliba gabadh Congresska mareyn ka mid ahi tiri lacagaha laga joojiyay UNDP wixii dibadda soo baxeen ayay yidhaahdeen imkaanu baaraynaa. Dabadeedna baaristii muddo ay qaadatay adigu sanad guuradii afraad ee maalintii aan internetka fiiga Nairobi tegay ayaan kiiskii ka helay qoladii UNDP oo dabadeedna markaa ay siiyeen lacag magdhowa oo ahayd sanad mushaharkii iyo lacaga kale oo ay berigii hore iga joojiyeen. Markaa intaasaan noqotay lacagtii ugu horreysay aan ku maalgeliyo weerarmido markaan aan bilaabay qaba isku soo beegmeeruun. Sidaasay markaa aan shaqadii weerarmid aan ugu wareegay oo aan dee weliba uga shaqeeyay weerarmid waayo kola daana dee bacdamaa aan reference helaynin
dariiq loo ii banaanaaba ma jirin waxay noqotay inaan berihii hore weliba toddobaadkii 8 saacadood ba ka shaqayn jiray Weelrabid. Saasay markaa runtii shirkadu aasaaskeedii ahayd. Shirkadda Weelrabid horta saasan ku aasaasay ilaa imika waxay heshay maalgashi gaadhaya ilaa 700 milyan. Marka dee anigu aasaasihii shirkadan ahaa, imikana waxaan ahay dadka deshaariska kula kuwa ugu badan. Laakiinse runtii waxay noqday shirkad weyn oo dad badani lacag gashadeen oo ay la leeyihiin dadkii berigii hore igala shaqayn jiray oo shaariska barkule, kuwii maalgashiga gashaday. Marka lacagtan imika aan ugu deeqay inaan gelinayo 500 milyan ee aan gelinayo foundationkana waa wixii anigu aan kulahaa Weelrabid oo keliya ee ma aha wax Weelrabid shaqo ku leedahay. Waa hagaag, sooyaalkaaga nololeed maxay dhalinyaradu ka faa'iidi karaan? Waxaanatay waxaa laga faa'iidayaa laba arrimood oo aan kula talinayo dhalinyarada. Waata koowaade waxaa la waqtiga adagaa ku soo mara, waxaad kaga bixi karaysaa, waxna ka baran karaysaa adiga oo ku talagala oo qorsheysta inaad shaqo kasta oo adagoo kula soo gudboonaata qabta. Berigan Ingiriiska tegay shaqo muruqmaal oo adag ayaan qabtay oo aan ka doorbiday inaan cayr qaato. Maanta dhalinyarada jaacadaha iskuulka ka baxa shaqooyinka caynkaas oo kale waxay ka doorbidaan oo ay ka doortaan shahaad camal la'aan iyo inay cid dul saar ku ahaadaan. Waxaan leeyahay cisigii sharafta waxay ku jirtaa inaad isku tashato oo aad markay ka fursan weydo muruqaaga maasho, xataa caafimaadkaaga ku jira inaad maskaxda iyo muruqaba ka shaqaysiiso. Talabaad waxaan leeyahay iska ilaaliya waxyaalaha musuqa iyo xaaraanta oo u dirira xaqa. Markaan UN-ta tegay waan arkayay inaan shaqadeeda ku waayo haddii aan ka hor imaado musuqii. Waxay iga fududaa inaan ana qaybteeda qaato, laakiinse inaan si xalaala u shaqaysto ayaan doortay oo aana caruurteyda siinin xoolo xaaraana. Imika beryahan dambe waxaad moodaa dadku qaar inay xaaraantii xalaashii isaga ekaadeen oo ay musuqii wax caadi u arkaan. Waxaan leeyahay waxaan dhaqan umaynaan lahaan jirin ee aynu ku soo noqonno wixii dhaqankeena iyo diinteenu ina farisay oo yaan laga fikirin oo keliya maxaan maanta qaata. Ugu dambeyn waxaad xog kooban naga siisaa Sahmiye Foundation. Sahmiye Foundation waxaanu aasaasnay inuu ka shaqeeyo mashaariic horumarineed oo aanu doonayno in laga dhaqangeliyo Somaliland. Horta markii ugu horreysay ma aheen Somaliland wax ka sameeya anigu berigii horeba waxaan hayun baan badnay in waan qorshahayga ku jirta waana samayn jiray inaan waddanka dib wax u geliyo. Imika waxaanu ku tali jirnaa inaanu gelino ku maalgelino foundationka lacag ilaa 500 milyan oo dollar 10 sano soo socda oo aanu gelinayno mashaariic la xidhiidha waxbarashada, infrastructureka oo ay ugu horeeyaan wadooyin aan doonayn Hargeysa laga sameeyo, halabuur ganacsi oo dhalinyarada shaqo loogu abuurayo, iyo caafimaadka. Waxyaalaha imika noo qabsoomay waxaa ka mid a daaris oo ah barnaamij waxbarasho oo aan ugu talagalay inuu literacy-ga ama wax akhriska iyo qoraalka kor soo qaado oo dadkii aan fursad u helin inay iskuul galaan ay wax ka bartaan. Marka imika abkii ayaa noo diyaara oo dadkii la gaadhsiinayaa, laakiinse waan sii ballaarinaynaayo dadka weliba miyiga jooga iyagu aan fursad u helayn inay bahal ka helaan. Waxaanu doonayaa inaan u raadino qaab af Soomaaliga loogu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa berigii dee koonfurkii yimid waxaan ka qayb qaadanay oo qalabkii sheybaarka lagu baadhiyay koonfurka iyo face mask-kii ayaan u keenay Somaliland. Runtii fikradda Sahmiye Foundation waxay ku dhalatay markaan arkay dhibaatada ay hay-adahan gargaarku sheegtaa ay waddanka ku hayaan oo aan ahayn wax ummadda wax u taraya ee intooda badan yihiin un qaar dhibaatada runtii Soomaalida haysata ka shaqaynaya inay sii socoto waa iyaga dambe ugu jirto oo lacagta ay kulba
helayaanu baa sii badanaysa maanta waxay soomaalida u sheegtaan inay 3 billion iyo badh deeqa la siiyo dabcan khaasatan taasoo inta badan soomaaliya la siiyo laakiinse waxaas waa wax xun dhibaato ummadda u leeyahay waxba uma soo kordhiyaa